kador biday oo caawa u dabaal degayno waa libin ali maxamed ay noo saaxbino hadaba dadaya waxaan rajaynayaa in heesaha kala duwan ee caawa halka ugu soo bandhigi doonana ay isku jirin dhamaantood waxaan leenahay aad aad u maasan tihiin muusika iyo ciyaarta ayaa inoo bilaabanaysa haye DJ Abdisalaam haye Oh, my God.
sidokale waxa qiimo badan oo qadarin badan oo aadna ii soo jiitay inuu Pretoria ka yimid gudoomiyaha dalyarada Soomaaliyeed ee South Africa cadle soo jiitay oo waxa kuwa qaatay caawana kamida martida barnaamijka waxa kaloo ee waqtigooda kuu soo horay raggii ka ganacsan jiray wararka oo aad wararka keliya kala socon jirteen wariyuhu wadna wax jeclaada ayuu leeyahay damir ayuu leeyahay idris axmed guure wadada f m u markaad marayso waa ninka keliya oo leh adres laga raadin karo waqtooba saciibka idris waxaa kaloo cabdisalaam kacaan sufafiga arrimaha jaaliyadda ku xaldheer isna salaam qiimo badan ay ugu soo dirayaan waxaa kaloo meesha ka mirinay sufafiyiin dhowro iyagoo waqtigooda kuu soo horay anigu waxaan ahay mataankii howlahaasoo galgal istaagay aadan kuu salaamayaa mudane wayahay dabaldega caawa hadwalay ma barnaamijku qiimo gaara ayuu yeelan doonaa fanaan qurux badan dacyar qiimale xaggeygana ab igu weyn fadlan niyadaydu ka soo go-ay soo dhaweeya wiilka da'da yar ee ku faano mar walba saaxiibkay mowli soo dhawaada saaxiibkay qaaliga faysal xarbi maxaad oran lahayd adigara aad baan ugu faraxsanahay aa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 
After this song, we'll stop the food. Then it's finished, so after the food, they can dance.
هذا الكسر. إيدي ميكروفون.